xisbiga mucaaradka wadani ayaa waxa uu magaalada Hargeysa ku soo dhaweeyay taageerayaal ku soo biiray. Warkan waxaa Hargeysa ka soo diray wariyaha Maxamed Faarax Xumaade. Xisbiga mucaaradka ah ee wadani ayaa munaasabad soo dhaweynaya waxa uu magaalada Hargeysa ugu qabtay taageerayaal ku soo biiray, kuwaasi oo ay horkacayaan siyaasiyiin iyo sidoo oo kale madax dhaqameed. Taageerayaashan ku soo biiray xisbiga wadani ayaa ka soo jeeda koonfurta magaalada Hargeysa iyo degmada Salaxley, waxaana munaasabadaasi sidoo kale ka soo qayb galay hoggaanka sare ee xisbiga mucaaradka ee wadani oo uu horkacayo musharaxa madaxweynaha ee xisbigaasi Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciiro. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay xubno ku hadlayay magaca taageerayaashan ku soo biiray, iyagoo faahfaahin ka bixiyay sababta ay ugu soo biireen xisbiga wadani. Waxaan leeyahay waa lagu xisbiga waa lagu wada dhanyahay, war hadduu xisbiga kuniyo wax ku hadheen anaa shalay ka yimid. Waxaan ahaa qofkii ugu dambeeyey ee ka soo dhaqaaqay. Hadaanu nahay garabka haweenka ee Cabdi Ciise, waxaanu xisbiga kala taaganahay oo aanu ku garab taaganahay musharaxa madaxweynaha Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciiro. Anigu waxaan ahay xildhibaanadii golaha deegaanka ee degmada Sanaxley kana soo jeeda meesha Cabdi Ciise. Dhammaan taageerayaasha iyadii gobolka Maroodi Jeex degmooyinkiisa oo dhan jooga, waxaan uu soo rabnay oonu ka soo rabnay xisbigii kulmiye, xisbiga Wadani. Waxaan ku hadlayaa dhammaan marti sharafta beelaha deegaankan ciida kale ee ay ka soo jeedaan ardaaganna iyo ardaadan sida gaarka u qabtay xafladda. Labadaba waan soo dhaweynaya, waxaan soo dhaweynayaa keenii aynu lahayn, hamigaynu lahayn, iyo halkay dhiigsanayna baynu maanta soo gaarnay. Aad baan kugu hambalyeynayaa anigaa faraxsan oo adigaa faraxsan oo aqoonyahanka iyo waxgaradka ciidda gale ee damiirka wanaagsan oo dhan baa faraxsan. Hargeysa waa lafdhabartii ciidda gale, waa lafdhabartii garxajis, waa lafdhabartii Somaliland. Waxaan leeyahay soo dhawaada aad iyo aad baa umahadsantihin. Sida oo kalena qaar ka mid ah hoggaanka xisbiga mucaaradka ee wadani oo halkaasi ka hadlay ayaa soo dhaweeyay taageerayaashan ku soo biiray. Kulmiyeyntii maamulay way aragtay dhibaatada geysta, way aragtay sixir bararka halkay, way aragtay dayartii inay gaajo u baqdayso u dhimanaya, way aragtay sawmaha isbeddel bay ummaddu doonaysaa. Shacbweynaha reer Soomaaliland meel walba ha joogaane iyo galbeedko loo bixi doono Khamiistaba, waxaan leeyahay codkiina muujiyo, codkiina iyo fartiina ha eersanina, ilaahaynu ku dhaartaa eersanina. Ilaahay soo sar Cabdiraxmaan Aliillah, ilaahay soo sar maamulati nibaan kalin jirin hadduu taliyo nibaan ummaddu waxay isu shubtay maanta, nin taliya isu shubtay ayaa isu shubtay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciiro ayaa isu shubtay. Kii aan talinayna way ka dhaqaaqay, kii aan talin karayna way ka dhaqaaqay. Ammaan darrada tayo la'aanta xukunka waxaa soo dhaayay lagaga bixi karo inaynu xisbiga Wadani soo saaro waxa weeyaan waa kani waa dhoola tus. Ugu dambeyntiina musharaxa madaxweynaha ee xisbiga mucaaradka ee Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciiro oo hadalka qaatay ayaa soo dhaweeyay taageerayaashan maanta cududooda ku soo biiriyay xisbiga Wadani. Aanu aad iyo aad idin leenahay soo dhawaada, qalbi fura ku soo dhawaada, gacmo fura ku soo dhawaada. Waxaanu rumaysan nahay oo dhaqannoo ah xisbiga Wadani in talada la wada leeyahay. Maanta talada haleena iska taagaysaa, go'aan kastoo la qaadanaya hareeraha iska taagaysaa, Soomaaliland badbaadadeeda hareeraha iska taagaysaa. Maxamed Faarax Xumaade, wararka warbaahinta SBC Hargeysa.